iyadoo ay ka jiraan abaaro baahsan qaar ka mid ah gobolada bariga Soomaaliland isla markaasina iskaga soo carareen dad badani goboladaasi qaar ka mid ah dadka ka soo guuray abaarahaasi oo iyagu soo gaaray gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa iyagu mar walba ku hawlan sidii ay dadkaasi uga saari lahaayeen abaaraha gudida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland sidaas darteedna qaar ka mid ah gudidaasi ayaa waxa ay maanta deeq gaarsiiyeen dadkii soo gaaray degmada Dilo oo ka mid ah gobolka Awdal deeqdaasi oo ay ka mid ahaayeen boco bustayaal dhar iyo sidoo kale caano ayaa waxa iyagu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Dila ugu horeyna waxa madashaasi ka hadlay Maxamed Daahir Dawal oo ah gudoomiyaha gudida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland meeshan joognaa waxa weeye waa dacwalay dhamaanteegii degmada Dila ka tirsan tahay dadkan meesha joogay fadhiyana waa dadkii ka yimiday gobolada anay bariga ka yimiday ee xoolahooga la soo dool qaaday weeyi halkan waxa jooga waa anay gudidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal iyo maayirkii degmada anay Dilaad iyo dad kale oo anay reer Dilaad jooga maanta waxaan ku qaybinaynaa halkan imika anagu taaganahay anay waxaan ku qaybinaynaa timir waxaan ku qaybinaynaa boco waxaan ku qaybinaynaa bustayaal waxaan ku qaybinaynaa sharaab waxa weeye tirada dadka imika soo fadhida sida la sheegayo waa 290 qof weeyi 290 qoys 290 qoys weeyi insha Allah taala waa hal goob oo kaliya goobta labaad waxa laga qaybinayaa anagu bariga magaaladan joognaa waxa laga qaybinayaa galbeedka magaaladana inta in leeg baa laga qaybinayaa wuxuu waa 300 oo bocood weeyi sidoo kale waxa iyagu madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland dana nibcana nuqsaan leh dadku way dhardadeen xoolo badanina way dhardadeen dadka waxba kama dhiman laakiin xoolo badan baa dhintay in badanina way hadhay insha Allah ilaahu nibcadaad noo keentay waan ku xamdinaqaynaa ilaahu nuqsaanteeda naga yare ilaahu nuqsaanteeda naga mari baan leenahay ummadan waa ummad cidla taagan oo aanan aqal haysanin oo aanan aqal wadanin bacihiina way haqabtiri waayeen xooluhu dharday u dhinteen iyo dadkuba الحمد لله رب العالمين إلهي نحريس ونس وحلو باهي تاكلو إلهي وبالا تاكل بلا آدم نمو ضدكاسي وحي باهيين وحي ودان وحي روبك كقلان وحي عنان وحي الدنيا دا ماركتي سيدي تاكل اللوغو هيري لها انت بود باهيين هي كسوغيان وحي كسوغيان dawladda intaasi kadib waxa iyaguna dareenkooga celiyay sidoo kalena u mahad celiyay gudida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland dadkii ay soo gaadheen abaarahani aanu ka nimeen waxaan ka soo gurnay Tuuyo haye waxaan u nimid dad waxaan ku yiri wanaagsan oo na gacan qabtay oo maxay ahaydey haddii aanu markii hore nimina noo soo gurmaday oo waxaan ku yiri nasiyay bacihii ustayaashii waxaan ku yiri ayaan u mahad celinayaa maantana waxaan ku yiri xalayto u dambeysay waxaan ku yiri oo iska taagtaaganay bay noo yimaadeen gudoomiyaha iyo wixii la socday waxaan ku yiri sogsogta anagoon dabashidaneen oo waxayagii waxaan ku yiri sida banaanka u yaali ayuu sogsogta inta gudin qaaday noo jarjaray waxaan joogaa degmada la yiraahdo Dila waxaan ka soo guuray anagu degmada Cadaadley dhowr iyo 10 ayaan joogay waxaan kula kulannay dad wanaagsan gudoomiyaha ku-xigeenka Salaadi iyo odayaasha culimada way nagu soo dhaweeyeen baabuurta ilaa markii ilaa saacad oo qarab yaacayaan sidoo kale waxa soo gaaray dhimasho duunyadii ay wateen dadkii ka soo cararay abaaraha taasi oo sababay nimcadii ee daaday iyadoo ay indhahaagu qabanayaan boqolaal meyd xoolo ah oo ku daadsan xerooyinkii loo sameeyay waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.